مجاهدينتي كنا في أي أفريقيا 18 أكتوبر حقير دي قف كستو إن جمد أه وحن مرقاتك أهي إن لبكاس معلن تصدعي وطابتي أنا كشخصي أهان أصحاب بدل أيام كوي معلن تها أو صلاة ظهر سكوت ديارنا أي مسجد كوي على سفاري dadka si aad ayay taabteen idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halka ku nafwayay ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada su'aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii culimada ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka qof kasta oo Soomaali ah gabar iyo wiil hooyo iyo aab diinteena waan qalbigeena waa ku xoogan tahay diinteena waa aaminsanahay aad bay u yar yihiin inta aan salaada dukan waa shayga ugu horreeya islaamka ah dadka soomaaliyeed waa muslim boqolkiiba boqol tukada haddana waxaan la yaabanahay in quluubteennii aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabadiidka ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours marka su'aashu waxay tahay sidee lagu gaarsiiyaa quluubta dadka soomaaliyeed inay xaqa uu alla tuso haddaan waxya tusaale u soo qaato maalinta shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen ninka qaraxa waday waa qof muslim ah oo soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay welise waxaa nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyey kii u soo farsameeyey iyo kii soo alifayba weli waa nool insaan aaminsanahay welina way nagu dhex jiraan welina kama danqanaynayno hooyooyinka soomaaliyeed waa ku caruur waayeen caruurtii soomaaliyeedna waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah tiradaba ha yaraatee oo ka dhacay dalka oo dhan gaar ahaan magaalada Muqdisho halkan waxaan rabaa inaan culimada soomaaliyeed fariin uga diro waa runtood diintu waa aabbihii na soo gaarsiiyey culimadeenna waa shuyuuqdeenna allaha nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigiiga taabatay in badan oo idinka midana qalbigiina taabatay oo shicaal dheer soo jeediyey horta allaha inagu anfaco culimada doorkooda ugu weyn waa run waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha jimcada inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo inay dadka waaniyaan inay dhallinyarada waaniyaan inay hooyooyinka waaniyaan ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka waxaa kale oo uu shiiqa hadaaya taabtay waa run diintu waa diinteennii waa jecelnahay haddana madaaristeenni meelaha ay ku yaallaan waa wadooyinka dhexdeeda ayay ku yaallaan oo qiimo noogu fadhiyaan iyadana inaan dib ugu noqonno sababtoo ah cunugaas yaraanka markuu qur-aanka baranayo hadduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasabayn diinta qalbigiisa kuma xoogaysanayso taas waa muhiim waaye tan labaad aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxaa waaye culimadu ma dhahay way ka gaabiyeen laakiin xooggooda ha isugu geeyaan sida ay u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsanyihiin uga sheegi lahaayeen ha adkeeyaan hana xoojiyaan taas ayaan culimada ka codsanayaa dhinaca dowladda haddaa soo jeesto waa run wax ka sarto waxaa ka horreeyo in aan aaminsannahay dastuurkeenna shariiciga islaamiga ku dhisan inaan aaminsannahay in wax na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay diintana xiriirka nagu haayo shacab gudihiisa waa wadaadada oo ah xariga isku xira annaga iyo bulshada iyadana inaan xoojino waa muhiim waay waxaa kaloo doorka dowladda ah qaado nidaamaynta iyo maxaa la dhahaa ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo si tayada kor loogu qaado ay u gutaan si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen maxaa la dhahaa dadka argagixisada waa in sare loo qaadaa waxaa kaloo iyadana ka mid ah in amniga la faro maxaa la dhahaa kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay kasoo geli karaan shalay waataan furnay wadooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay fariin ayaan halkan shacabka uga diray waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga walaalaheena walaalihii waaye ciidamada qalbiga u fura la shaqeeya u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo kan deriskiina ah kan idinka fog kan wiilashiina ka mid ah ee fidnada wada inaad u shaqtaan shacabka soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa ugu dambeyn
argagixisada maanta ma ahan mabda waa maxaa la dhahaa istaraatiijiyada ay ku laynayaan maxaa la dhahaa soomaaliyeed. Waa in aan annagana la nimaana ase dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada istaraatiijiyada ay wataan mid lamid ah. Waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin meesha rataba ahaatee in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin soo jaro. Argagixisada inta badan hadda waa aragteen dhibabka ugu waaweyn waxay isticmaalaan gawaari. Gawaaridaas waa laga kireeyaa ama qof walaal ah siiyo ama qof maxaa la dhahaa ehel ah ayay kasoo qaataan. Marka waa inaan iyagana xoogga saarnaa oo gawaaridaas aan wasaaradda dowlad ahaan aan xoogga saarnaa sidii gawaaridaas loo samayn lahaa maxaa la dhahaa center laga ogaado cidda koow ahayd, cidda labaad, cidda saddexaad, ilaa laga helo meesha ay ka timid arrintan si loo soo daba jaro. Gunaanadkii waa mahadsan yahay wasiirka iyo wasaaraddiisa awqaafta iyo arrimaha diinta oo garabkayga bidix taagan. Mahad ayaan usoo jeedinayaa sababtoo ah maanta ducadan halkan ka dhacday iyagaa soo diyaariyey. Ilaahay ajar ha ka siiya inta dhimatayna ilaahay maalinta iyo maalmihii kale waxaan ilaahay uga baryayaa naxariista janno inuu ilaahay ka waraabiyo. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan, aan ilaahay barino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.